madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo madaxa xafiiska umsoome ee deganada Puntland Guy Griffin ayaa kulan ay yeesheen. Waxa ay diiradda ku saareen xaaladda amniga, abaaraha, doorashooyinka heer federaal, qabsoomidda doorashooyinka deganada dowlad goboleedka Puntland, iyo tallaabooyinka mudan in laga taageero Puntland ee ku aadan xoojinta dimuqraadiyadda. Kulanku intuu socday waxaa si gaar ah labada dhinac ay u lafagureen dadaalada mudan in la laba jibaare ee ku aadan gaarista doorashada qof iyo cod iyada oo laga ambaqaadayo doorashadii horay kaga dhacday magaalooyinka kala ah Eyl, Ufeyn iyo sidoo kale Qardho, iyo qaabka Puntland ay u hirgelisay doorashooyinkaasi. Xafiiska Omsom ayaa waxa uu xaqiijiyey in Puntland ku boorinayo inay xoojiso dadaaladeeda ku wajahan hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo ka dhabaynta sidii loo xoojin lahaa dadaalada Puntland ay higsanayso ee ah dimuqraadiyad waarta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka qabsoomayso islamarkaana ay ka go'an tahay dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod iyo hannaanka xoojinta dimuqraadiyadda. Waxa uuna xafiiska Umsoom kaga mahadceliyey dadaaladiisa ku aadan garab taagnaanta oo mar walba u muujinaya geedi socodka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland. Labada dhinac waxa ay sidoo kale hoosta ka wada xariiqeen in ahmiyad gaar ay leedahay in si gaar ah looga jawaab celiyo xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan tan deganada Puntland ee abaartu ay sababtay. Arin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.